kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xogaha xasaasiga ah oo naga soo gaaraya deegaanada gobolka Hiiraan. Dadkii habeen hore lagu xasuuqay halkaasii raggii ka dambeeyay ayaa waxa ay ka baxeen tuulada loo yaqaan Booco. Hase ahaatee qofka hoggaaminayay ayaan idiin soo tabin doonaa haddii aan ku horumarno howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ka bilowday inta u dhaxaysa Baladweyne iyo degmada Buuleburte. Ciidamadii ugu badnaa abid ayaa halkaas u ruqansaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanada u dhexeeya degmooyinka Baladweyne iyo degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhinaca bari kaga beegan. Howlgalkan oo ay wadaan ciidamada dowladda waxaa hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa Baladweyne ka baxay shalay markii Al-Shabaab ay ku xasuuqeen tuulada afar irdood oo hoos tagta magaalada Baladweyne. Waxa uuna wacad ku maray in uu Al-Shabaab meel kasta ay ku jiraan uu ka soo saari doono. Deegaanada ciidamada dowladda ay la wareegeen waxaa ka mid ahi baardhalaq iyo ceel la helay oo bariga kaga beegan magaalada Baladweyne. Hoggaanka ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalkani ay sii wadi doonaan inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, markii ciidamadaasi ay maqleen inta badan ururka Al-Shabaab ayaa iskaga hayaamay deegaanadaasi. Haddaba haddii aan u soo laabanno warbixinta ku gadaaman dadkii ka dambeeyay xasuuqii habeen hore ee shacabka lagu xasuuqay, wararkan helayna ayaa waxa ay sheegayaan raggii shabaabka ahaa ee xasuuqa u geystay shacabka kana geystay deegaanada afar irdood. Raggaasi ayaa waxa ay ka baxeen deegaanka lagu magacaabo Booco oo inta badan ay saldhig xooggan ku lahaayeen sanooyinkii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan ninka hoggaaminayay kooxdaasi inuu ahaa Yuusuf Cali Xaydar ama Yuusuf Ugaas ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale Yuusuf ayaa laga soo diray deegaanada Jubbooyinka maadaama xiisad xooggan ay ka taagan tahay gobolka Hiiraan. Laba cabdibile ayuu ka watay habeen hore deegaanka Booco, waxa uuna si toos u aaday jidkaasi lagu xasuuqi doono shacabkaasi Soomaaliyeed. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Yuusuf lagu amray laf ka mid ahi lafta Cali Madaxweyne, gaar ahaan Xawaable ka tirsan, in uu halkaasi ka sifeeyo inta u dhexaysa Maxaas iyo deegaanada Baladweyne hoos yimaada. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan markii hawshaasi ay fuliyeen inay dib ugu soo laabteen deegaanka Booco. Booco ayaa ah xarun aad u weyn, isla markaasina sanooyinkii lasoo dhaafay saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in shalay rag ay ku qabteen tuulada lagu magacaabo Nuurfanax, isla markaasina dadka qaar ayay kala saarayeen. Ururka Al-Shabaab ayaa shalay sheegtay ama afhayeen u hadlay ayaa sheegay in aysan duulaan ku ahayn dad gooni ah. Hase ahaatee wararka laga soo tabinayo Nuurfanax ayaa waxaa la sheegay in ay dadka kala saarayeen dadka ka soo jeeda deegaan ahaan Maxaas ayaa halkaasi lagu beegsaday, halka dadka kale ee ka soo jeeda deegaanada ay degaan gobolka Hiiraan la sii daayay. Taasi ayaa noqonaysa arrin naxdin leh oo dadka shacabka ahi aad ula yaabeen kadib markii ururka Al-Shabaab ay bilaabeen inay qabiilada kala soocaan. Sheekadani ayaa inta badan waxa ay ku sameyn jireen xadka Kenya iyo Soomaaliya la wadaaga kadib markii ay dadkaasi bas kala degi jireen qofkii sheegtay Islaamnimada waa ay dayi jireen qofka sheegtana Kenyaatiga gaalka ahna waa ay dili jireen ururka Al-Shabaab. Hadda waxa ay yiraahdeen 12 sano laf ka mid ahi beelweynta Cali Madaxweyne ayaa naga hortaagan in deegaanada Maxaas ilaa xad kala leh Galmudug in ay gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee hadda ninkani lagu magacaabo Yuusuf ayaa loo soo diray in uu gebi ahaanbu qabiilkaasi ka soo reebo afar qofood oo la shaqaysa Islaamka amaba daacad u ah ururka Al-Shabaab. Sida warbixintii ugu dambeysay nagu soo gaaraysa, dadkii habeen hore la xasuuqay dadka fakaday ayaa inta badan waxa ay sheegeen war naxdin leh kadib markii dadkaasi in gaari lagu xareeyey gadaalna looga sikaday AK-47 iyo qoryaha waaweyn ay si toosa ugu xasuuqeen. Isku soo wada duubo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Hirshabeelle oo hoggaaminaya guddoomiye Cali Jeyte ayaa iminka waxa ay doonayaan Nuurfanax ilaa Booco in ay halkaasi ka soo sameeyaan howlgal xooggan ilaa degmada Buuleburte. Ururka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba iminka farxaday, waxaana macquul ahay markii ay deegaanadaasi baneeyaan marka ay ciidamada soo laabtaan in ay ururka Al-Shabaab dib ugu soo laabtaan. Si kastaba ha ahaatee, xasuuqii ay habeen hore ka geysteen deegaanka afar irdood ayaa iminka nabar weyn ku noqday ummadda Soomaaliyeed. Ururka Al-Shabaab ayaa iminka doonaya
in ay arintaasi wajiga kala u yeeleen isla shalay markii ay xasuuqaasi geysteen waxa ay bartooda internetka ku soo qoreen dadkaasi ay dileen in ay ahaayeen macaawisley baabuurta halkaasi ay ku gubeenne waxa ay ku sheegeen in ay saarnaayeen raashin iyo hub loo waday macaawisleyda waa sida warka u dhigeen si kastaba ha ahaatee arur iyo ilmo yar yar ayaa halkaasi ay ku xasuuqeen ururka al-shabaab deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan deegaanka Hiiraan ayaa iminka kabaha loo gashtay sidii looga ciribtiri lahaa ummadii hay'ada yowdaya mar hore dawgii ka halaabay ummadii hay'ada mirtii dadnimo daaha laga saaray ummadii hay'ada dandaansadee lagu dul noolaado ummadii iminkii dili lahayd daba gucleynaysa ummadii hay'ada wixii loo darsado aan mar naba diidin ummadii hay'ada markii la isku diro lagu danaysay ummadii hay'ada dariiqay furtaba deyrka lagu gooyay ummadii hay'ada daqliga dhiibatay lagu dulo wahay ummadii hay'ada haldoorkay dhashaba lagu hordooxay damir xumadu waa waxad salaad shalay u dayrteen maantana yariisow nin dilo idin dul joogaahay galaalow dambeeyey ma arag geesi daba joog adinkaa dayacay ee dhaawac oo galma dilateen war diiwaanka waxa idinku qoran waa damir xumi hadba dowlad beedeen hoos dacar hoos taal iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duub kala xiray war waa ka dariiqyada ka xiray dumarka fooshahay waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesahay waa ka gada ku duulaamayo dhiig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madar iyo kanbani deeqdi laga keeno asigoon dariiqadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin seer tahay nabad warkeerday daryeel caafimaad noo san jirin deginka aan joogno oo dulqaad ku nagu idil yahay nagu digayay xanadaayo noloshayna waa uga daraayay waa dufayle aan garan xishoodina soo baranay xilka inuu ka dago iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tamahay inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado u rabaa duqsiidiisi diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba damaca iyo ujeedada hadan yara daraasay doc kastaba hadan fiiriyo dirada u saaray dabciga wata waa midka jalay ku diideen oo odaygii darad kama duuna waa ul iyo dir war waa dhiga dameer oo kale wax isma doorshaan oo reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doono waa ku qararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayeen naxday dekadii haddaad muruxsatay dhururuq noo diiday waxba damac iyo kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtan dulum lahayn dalma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday dantii uu lahay ma u cabiray doqon imoodeen afar kaleena dulkan hurda deerma ugu waabay umar uu diciifta iyo deeq u xilataaba qoor diciifta iyo deeq u xilataaba cali uu diciifta iyo deeq u xilataaba darajadan dadkii lagu helayo waliba deegaanki dulmi iyo waxa lagu hayaa dulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto noloshii loo diid waxaana loogu sii daray haddana waa dil wadareed asagaana deeqe hadii daa'im laga reebo dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane qosolkuba danaano ugalaa dul horaa yiriye afka xaadaba loogu xiray barasho waa deeq ummadan dariiqay martaba lagu dilo wahaayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodaysa dhacdadu dambaysaa wadnuhu ila dikaamahay maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyaayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulan tagaa laga dhamoodaa derbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaani nin kastaba dadkiisa u yahay door la faansado e dagaal idinma faran ee maxaa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabule deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaane dagaal inuu bilowdow rabaa sidan dayaayaaye dantuu nagalahay uusan helin waan ka digayaaye dhaqaatiirtay dooxeen walula isu dayheen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii usoo diraye doqonna miihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnacaybiyo waa aana raacsana daduugnaaye soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaa duufsatee wada dulaaliina adigaya raggaa duufsato wada dulaaliina rashwaduna u daa'imantahe dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceeba daldalaad ayaa idin sugee daawey noqotaaba.